telefishinka Star TV markii ugu horeysay waxa uu goobahooda ku booqday siyaasiyiin madax dhaqameed odayaal dhalinyaro oo intaba weydiiyay daroonkooda ku aadan digreetadii maalintii shalay toolahayd uu madaxweyne Muuse Biixi soo saaray ee ku sahabsanayn madaarka ciqaan international barkinkiisa iyo securitygiisa iyo go'aan ku haynta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbere ee lagu soo celiyay gacanta dawladda haamihii kaydka shidaalka kuna joojiyay security gaarka loo qaadan jiray kuna joojiyay ee uu digreetada ku joojiyay barkinkii airportka Hargeysa ciqaal international aan leeyahay madaxweyne waad ku mahadsantahay arrintaa bulshada Soomaaliland madaxweynuhu marka uu qaado tallaabo ummaddu ka farxisana calooshay ka farxaan calooshay ka duceeyaan madaxweynuhu markuu qaado tallaabo ayaan daraa oo bulshada wax yeelaysana calooshay ka naxaan qalbigay ka ooyaan waxaan leeyahay madaxweyne horta qalbiga laga farxay tan iyo tii aad ku joojisay dekadii la aasaayay ee ahayd raasigii Berbera walaxaa dhiman laakiin walaxaa dhiman weli waxba haray waxa haray oo u baahan in gacanta ummadda lagu soo celiyo kow laydhkii laba nagfiishtii Berbera ee qaranku iska lahaa saddex saldhiggan military ee wax alaala iyo waxaynu ku bedelnay aynaan garanaynin ee aan culaad mooyaane wax alla wuxuu inoo soo wadaa aanay jirin kaana inaad ku soo celiso gacantii dowladda ayaa lagaa doonayaa waxa kale oo lagaa doonayaa dekadeenii inoo shaqaynaysay ee ay ummaddu iska lahayd ee ishii keliyahayd ay Soomaaliland lahayd nagfishtii baa dhiman leedhkii baa dhiman bakhaaradii ummaddee la yiibsaday baa dhiman dowlad aan bakhaaro lahayn oo meel ay wax dhigataa lahayn waxba kama jiraan bakhaaradii soo celi nagfishtii soo celi dantii guuday ummadda oo dhan soo celi madaxweyne marka waa bilowgii bilowga aad bilowday waan kugu hambalyeynaynaa aniga magacayga waxa la yidhaahdaa Sultaan Yuusuf Cabdi Cawaale waa sultaankii xisbiga ahaa ninkii horena waan soo aragnay horena aad baan isugu aragnay marka madaxweyne waan ku taageereynaa waanan kugu hambalyeynaynaa go'aan adeegkaa iyo inaad wax qabato ma tuqabtaan kugu dooranay aan xisbiga ku ahayn maanta awal hore maanu kaftami kari jirin oo waxna loo jiray meel ninkaa dooratay baana loola jiray meel ninkii aad waday baana loola jiray waxna loola jiray meel Muuse Biixi go'aanka adkaa aad sheegi jirtay yuusdow yaa loola jiray maanta waan ku faanayaa arrinkaa ku dhaqaaqdo waan ku faanayaa aad iyo aadna waan kugu hambalyeynayaa waxaan marka hore hambalyeynayaa waan hambalyo u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha sida kalsoonida leh ee uu haamihii iyo airportkii iyo dee ugu soo celiyay gacanta qaranka waxaan ku leenahay madaxweyne horta taas marka hore waan kugu hambalyeynayaa waana geesinimo waxaan kaloo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan la socodsiinayo ama aan ka doonayno madaxweyne sidaa oo kale dhulka Berbera ee dhulboobku ka dhacay ee dadkii danyarta ahaa iyo intii danta guud iyo wixii oo dhanba dee la birlaqaystay madaxweyne taana waxaan baaq baanu ayaan kugu soo direynaa dhulka madaxweyne wax ka qabo soo celinta uu soo celiyay hantida qaranka ee sifada aan sharciga ahayn markii hore ku baxday sida haamaha oo kale waxaan leeyahay madaxweyne go'aamadaada adag baanu kaaga baahanahay intaad soo celisay in ka badanna inaad soo celisaa baan doonayaa waxaan kale ku taageerayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo ka mid ahaa ergada ceelafweyn ee bisha fadhiday gacanta ay xukuumaddu ka geysatay baan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa hal waa iga tahniyad halna waa iga talo hal waa iga tahniyad oo madaxweynaha waxaan ku tahniyadeynayaa tallaabada uu qaaday hantida maqnayd ee uu gacanta dowladda ku soo celiyay waan ku tahniyadeynayaa madaxweynaha waxa Ilaahay garansiiyey waajib uu dalku ku lahaa oo uu dadku ku lahaa oo ay dowladnimadu ku lahayd halkaas waa iga tahniyad halna waa iga talo waxaan leeyahay madaxweyne wax weyn
ayaad soo celis iyo wax yar oo raacraacsan waxa maqan wax weyn iyo wax kale oo raacraacsan ayaa iyaguna maqan marka madaxweyne dalku uu aasmay qodo ka dabata hantida aad soo celiso dadku isku mid maahe cidii hayn kari lahaydna dee garan madaxweyne ilaahay ha ku waafajiye haddaan ka hadlo madaxweyne berbera waxa ka dhacay waxaan afrika ka dhicin baa berbera ka dhacay hadday noqoto dhul hadday noqoto meel dowlad leedahay hadday noqoto dekad hadday noqoto warshad leyn hadday noqoto mid sibid hadday noqoto nagfish hadday noqoto freeson meel allaale iyo meel u hadhay shacabka magaalada degan ma jirto heer saaxil oo waxaas oo dhan laga wareejiyeyna kulmiyay doorteen kulmiyaha waxaan wareejiyey bay doorteen laakiin kulmiye waxbaa ku dhex jiray kulmiye waxaa ku dhex jiray muuse biixi magaca may dooran ee muuse biixi bay doorteen toddobadaas sideedaa bilood ee aad madaxtooyada joogtay dhegtaasun baa la taagayay dhegtaasu maantuu soo celin meberri buu soo celin masaadan buu soo celin shalay toole jawiga berbera xataa isbedelay waraaqdaada markay soo baxday jawigii berbera isbedelay markaan ka hadlo shalay madaxweynaha qaranka somaliland mudane muuse bixi cabduu ka soo saaray saddexdii meelood aadka ugu muhiimsanaa qarankan jamhuuriyadda soomaaliland ay ka mid tahay xamaa shidaalku ee dowladdii hore ay gacanta u gelisay dad shiciba oo dhammaan kaabayaashii laga kaabi jiray gobolka saaxil ay joojisay xamaa shidaalku madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland aad iyo aad baan ugu bogaaday inaan ku hambalyanaya gobolka saaxil gaar ahaan degmada berbera aad baan usoo dhaweynaynaa go-aankii madaxweynuhu ka qaatay ee geesinimada lahaa ee shalay dibreetada ku soo saaray magaalada berbera waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa haddaan hor dhalinyada magaalada haamaha keeda shidaalka ee magaalada berbera la soo celiyo oo madaxweynuhu go-aankii geesnimada ku dhiiraday inuu haamihii shidaalka ku soo celiyo gacantii dowladda waxaan leynaa madaxweyne meelo badan baa haray waxaa ku fiican meelo badan oo kalena aad soo celiso rignirig star tv berbera.